سياسي عمر دبي علي يري او هوري او ها قدوميه ار سياسادهد کا إلايس اسلامار كانا اه قدوميه اندير قرد کا سومالي لان كانا سو چيدا ديگانا دا قوبل کا سناك ايا وحاو ماان تاكاها اللي حالة دا قود اي دالكا سياسيگا ايا وحاو شعب کا وقو باقي انا اي كشاقيان نباد قليا دا واحان مدح وينها شرف کاليه كاعد صنايا انو عفيوه او عره ورر علف ويني هل كيسي iyo nabad ugu soo laabto oo dalkiisa iyo dadkiisa nabadeeyo oo umadiisa uu dib ugu soo laabto isagoo nin muwaadin ah cid la xasuuqayo iyo cid la dil jiray iyo cid la baabiinayo adeer dalka kan ma jirto anigu waxaan arkaa in aqligu taliyo in dadku fikiraan oo ka fikiraan wixii wanaag ah horumar ah والسوماليلان عدو جيدي وابطا وحن نقضي عدو آن حدود إن لو ذاقة وحن نقضي عدو آن لترينكري هين تشبينينا واللوكتا هين تشيدينا فردقا كاعة ومالين تيني وردت كالنبضيية هداد استيرادين ديليس قنشيري ويرشا كدنا ديوات قلدن تيني وار كعبان ديلاياي ودولة الله شقيا ومد قبوشية ونمانكا كنكا عصان اياد مودوين دروبابا ميلو ششاء اي قارين سوعلي ونمانكا سوعلي انو باقي قواكا نين آن مانتا وحوقرين ايانه مترو دالكا كان شعبي قيسوا بهاي شعبي قباهن هروف ايها ياند ايو نباطو ايقاح ادير شعبي قيق اموكلي عيدا مضا ايدا laba baad li karaba waayo waa ku kalsoonay 100kiiba 100 waa nimanka u dhaartay ciidda iyo calanka waa nimanka u dhaartay inay dadka nabad geliyaan sidee baan ula hadla sidee baan u baraarujiyaa waxyaabo aan meeshaba olin uga dhaadhiciya waxa weeye markan waa markii mutaalimiintu talin jirtay ee cilmigu talinay ee aqoontu talinaysay qolada salaadinta waxaan leeyahay war orientation wanaagsan dadka siiya oo qabyaaladda tan qurunka ee qarmuun adeer dadka kala taliya oo dadka qaboojiya marba meel bay cumaamada halkaas soo dhigaraysaan iyo koofiyad khayr qabta oo waxaad dhalinaysaan ba aanay jirin war nabadda ku soo dabaala oo ummada nabadda ku soo dabaala oo wax wanaagsan ka dhaadhiciya oo inanka yar ee maanta jaamacadaha iigu jira wax wanaagsan u sheega waxaan leeyahay madaxweynaha wax walba maanta waxaad ku ilowdaa nabadda iyo wanaagga iyo horumarkii aad ka soo shaqeynaysay ee aad ku amaanan tahay Cali Maxamed Xuseen Cali Wacays Telefisha Kasaab Hargeysa adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo Dahab casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaada Dahabshiil hadaba macmil adeegan cusub ee casriga ah waxa uu ku sahlayaa in adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.